saddexdaas dhibcood ee kor ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna meesha ay ku qoran tahay desktop site ayaad ka dooranaysaa ama calaamadan ayaad jeeg ka saaraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qaabkii aad ula socon lahayd qof kaleeto WhatsApp-kiisa dhadhaqaaqiisa, haddii ahaan lahayd cod loo soo duubay ama sawir loo soo diray ama qoraal loo soo diray intaba adigu isticmaalaya taleefankaaga iyo asigoo isticmaalaya taleefankiisa. Dabcan waxaad ka imaatay dhanka TikTok-ga, aniga ayaa kaa balamiyey, halkaana kugu balamiyey. Kusoo dhawaaw YouTube-kayga. Haddii aad ku cusub tahay channel-ka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe u saartid. Haddii aad ka heshid muuqaalkaana, like u saartid, share u dhahdid asxaabtaada si aan u helno asxaab kale oo cusub. Muuqaaladeenana inta ayaan kusoo badan doonaa insha Allah. Ma taqaanaa sababta aan halkan kugu balamiyey oo aan u soo geli waayo muuqaalkan dhanka TikTok-ga? TikTok-ga haddii adigu wax lagu xadayo ama si kale wax la isku doomarsiinayo aad soo gelisid, TikTok-gaaga waa laga xiri doonaa oo community guard-ka ayaad ka soo horjeesanaysaa, kadibna waxaa laga xiri doonaa TikTok-gaaga. Sidaas darteeda, inta ayaan kugu balamiyey, ila soco ilaa iyo dhammaadka. Marka ugu horeyso, waxaad u baahan tahay laba taleefoon inaad haysatid, taleefankaaga iyo taleefanka aad rabtid inaad la socotid dhadhaqaaqiisa. Waxaan ku hormarinaa taleefankaaga waxa looga baahan yahay. Taleefankaaga waxa looga baahan yahay haddii uu yahay iPhone inaad haysatid Safari ama inaad haysatid Chrome-kan inta ii saaran oo ujeedin qaybta oo WhatsApp-ka ka koraysa aad soo jiiday. Chrome-kaas ama Safari inaad haysatid. Taleefanka kaleetana waxa looga baahan yahay WhatsApp-ka caadiga ah inuu ku jiro. Okay, taleefankaaga ayaan ku hormarinaa waxa looga baahan yahay ama qaabka aad rabtid in la rabo in laga dhigo ayaan ku tilmaamayaa. Markood waxa galeysaa Chrome-ka, kadibna Google ayaa ku qoraysaa, san ayaa ku soo baxaysaa, kadibna qaybta oo waxa laga raadiyo ay Google-ka waxa ku qoraysaa WhatsApp web ayaa ku qoraysaa, kadibna WhatsApp webkaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna san ayaa ku keeni doonaa. Sababtoo ah muxuu san kuu keenayaa taleefan ahaan ayaa u isticmaalaysaa. Saddexdaas dhibcood ee kor ayaad ku dhufanaysaa, kadibna meesha ay ku qoran tahay desktop site ayaad ka dooranaysaa ama calaamadan ayaad jeeg ka saaraysaa, kadibna computer ahaan ayuu isku bedelayaa taleefankaaga. Bar ayaa sugaysaa oo uu ku keenayaa meesha aniga aragno. Hadduu ku keeni waayo, fartaada dhexda ku qabo, hoos soo jiid, kadibna saan ayuu ku keenayaa meesha aan rabno. Waa meeshan. Intana waxaa laga rabaa inuu taleefankaaga oo keli ah aad ku samaysid. Qofka aad rabtid dhadhaqaaqisna la socotid kuma samaynaysid, taleefankaaga ayaa ku samaynaysaa. Okay, waa kasoo baxaya maadaama aniga hal taleefan aan isticmaalayaa, rabaa inaan idin ku tuso. Waxaan galayaa hadda WhatsApp-ka. WhatsApp-kan waxaa lagaga baahan yahay taleefanka aad rabtid dhadhaqaaqisna la socotid ayaad haddan galeynaa. Kan kaaga waay. Okay, qofka kaleeto WhatsApp-kiisa ayaan galeynaa. Kadibna saddexdaas dhibcood ee kore ayaan ku dhufanaynaa qaybta searching-ka agtiisa ah. Kadibna linked devices meesha ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Kadib meesha markay ku soo baxdo oo u jeedin taleefan kala taleefan iyo computer la isku xiraayo ayaa meesha ku sawiran. Laakiin anaga taleefan aan taleefan ku xirirna. Okay, link a device meesha ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Okay, meesha markay maraysid camera ayaa ku soo baxayso. Camera-daas waxa ku aadinay marka kamerada kor u qaad oo arkaysaa meel madow uu isaaran yahay, soo jeedin camera ay ku soo baxayso. Kameradaas ay waxa ku aadinaysaa Chrome-ki WhatsApp webka aad ku qoreysay qaybta madow ee code-ka ah ama calaamad WhatsApp-ka uu ku sawiran yahay ayaad ku aadinaysaa. Marka ku aadisiba taleefankaaga iyo taleefanka isku kor aadisiba, automatic ayuu u soo qaban doonaa WhatsApp-ka qofkan kale uu leeyahay oo dhan ayaa automatic lagu keen doonaa. Waa ku laabanayaa. Waa kana. Meeshaas ayaa ku aadinaysaa, automatic wuxuu kuugu keenayaa qofkaas dadkii la sheekeystay waxyaabaha isku direen iyo wax dhanaa meeshaan lagu keenayaa. Marka waxaa filayaa in aad fahantiin oo aad ka faa'iidaystoontiin oo aan isticmaal doontiin. Haddii aad u baahan tahay in aad ogaatid in lagugu xiran yahay ama qof kale uu kula isticmaalayo in kaletana, haddii aad u baahan tahay qaybta hoose ee commentiga aan ka ogaado, waa idin soo suubi doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.